agaasimaha guud ee madaxtooyada somaliland mar wakad raxaaji ismaaciil yuunis khad raxaaji geydhe ayaa deeq raashin iyo sharaab iyo buskud iskugu jirta soo gaadhsiisay xarunta agoomaha ee gobolka kangebiley waxaana munaasabad deeqdaasi ay ku wareejinaysay agaasimuhu lagu qabtay xarunta agoomaha ee gobolka kangebiley waxaana goobjoog ka ahaa xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee gebiley cabdiraxmaan nuure bakoor xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan xisbiga kulmiya ee gobolka gebiley axmed maxamuud sharwac maamulka xarunta agoomaha ee gebiley guddoomiyaha garabka haweenka ee naw iyo xubnaha xisbiga kulmiya ee gobolka kangebiley waxaana hadalladii laga jeediyey munaasabaddii halkaasi ka mid ahaa xerad waa xerayn badan soo jirtay hadayn badan soo jirtay xeradu sanadkii 17-aad bay maraysaa xeradu dhismaheedu iyo aasaaskeedu aasaaskeeda marka hore haddaan isduwaa uga warramo waxaa soo aasaasay jaaliyad dibadda joogto reer norweyda waxaa kala wareegtay markaa dowladdeenna iyo dowladda hoose kadib way iska socotaa ilaa intaa ka hor ay jirtay kale laba sano gudahood mise markay xilka haysay waxbarashada waxay haddaan la odhanayo noogu deeqday waxaanaan marka hore qabin oo waxay noo siiyeen maqaalaha iyagay kabeen saddexdii biloodba hal mar buu noo yimaadaa waaranku lacag baanu qaadanaa ilaa 20 milyana dowladda hoosena waxayna siisaa dhanaanayska iyadoo ay noo kordhisay oy iminkana siisa bishii ilaa 7 milyan ina siiso goobtaasi deeqda lagu kala wareegayna waxaa ka hadlay xogeeyaha fulinta dowladda hoose cabdiraxmaan nuur abakar xildhibaan cabdiqaadir maxamed faarax guddoomiyaha ururka qaranka naw ee magaalada gebiley marwa haweeya guddoomiyaha xasbi maxaake kulmiye ee gobolka gebiley axmed maxamuud shirwa marwada qaranka aamina waris oo caruurta kuwa maanta wax loo qabta ah runtii soo xasuusatay iyadoo yoomul ciid aynu galayno aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa marwada iyadoo ka wakiilay tahay agaasimaha guud marwa khatra oo iyadna aad mahad gaara halkan uga jeedinayo waxa keliya loolaya anigu murugada madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee soo xasuusatay agoomaha iyaga ciyaalka yaryar ee hal iyo jeer ka warhaysa maaha markii koowaad maaha markii labaad xilli kasta ooy ka warhayso oo ulba wixii kulba ee dhibaato yimaada ka warhaysa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa maanta tii ciidii nagu soo beegan tahay jamhuuriyadda somaliland waxaan leeyahay wafdigu ugu mahadsan yahay halkan waxaa ku jira agoomo maantii agoomahaana waanu u ducaynaynaa safiya ilaahay inuu ku astiro waanu maanta warqurux badan waan la ragnaa dadba nin walba dadbaa kulley kaga jiro waan la soconaa wayna ku mahadsan tahay wafdigay khadar hogaaminayso iyo waxay u siday ugu soo talagaleenna way ku mahadsan yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan halkan kaga gudoonay agaasimaha madaxtooyada ee jamhuuriyadda somaliland deeq loogu talagalay xarunta agoomaha hooyadaasoo ah deeq hadalciida oo la siiyo sanad walba ee murugada qaranka jamhuuriyadda somaliland ugu deeqdo dhammaan dadka caruurta agoomaha ah ee ku jira xarumaha agoomaha ee somaliland si ay farxadda ciidda ay ugula ciidaan dadka waalidka leh ee magaalada jooga si aanay u tabin waalidkoodii anay u ogaadaan qaranka somaliland inuu yahay waalidka ubadkaasi agoomaha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xasuusta had iyo jeeraale ay murugada qaranka jamhuuriyadda somaliland ay xasuusan tahay dadka jiri codsan leh ay ka midka yihiin agoomuhu waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa gebagabadiina waxaa xafaddaasi lagu kala wareegayay deeqda raashinka iyo sharaabka soo gunaanaday agaasimaha guud ee madaxtooyada somaliland marwa khatra ismaaciil xaaji yuunis khadra xaaji geed iyo isku duwaaha agoomaha somaliland hadiyadda qaaliga in caruurtii hurii ku yimaado jasaala khayr baanu leenahay marwada qaranka madaxda halkan fadhida hadday xisbiyada tahay xisbiga tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba runtii iyagana waanu mahadcelinayaa ururka qaranka iyagana oo runtii si aada u diran loo soo dhaweeyo nagaga hor yimid meel fog iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin shaqaalaha dhammaan war salaamaya dadkii ilaah saakaarka lagu sugayay runtii waxaan leeyahay waana ajaro waxaan u wada taagnay wax xasanaada waxaanan u wada taagnay wax waajib inaga saaran yahay dhammaanteed xataa kala qayb qaato markaa aqalcid ba soo dirta kulleyto waana mid ay mar walba soo dirto agoonta hargeysaa ka mid ahayd darbijiifka hargeysaa ka mid ahaa dadkaan maanta aan wax ugeynay marka kulley waxaan leeyay marwadana ilaahay hirsa ay siiyo waana dadaal ay dalka oo dhan ay ugu jirto inay agoomaha ay waxda gaarsa xiliyada ciidaha ilaah unba waxa wada gaarsan kara bini aadanke laakiin inay dadaal macnihii u samayso kulley waxaan odhan lahaa xukuumaddeena maanta talada haysaa madaxweynekay axmed maxamed siraayo waa xukuumad u dhagan nugul agoomaha waa isbeddel badan baa dalka ku dhacay agoomihiisii
هذين تركوا يتركوا نورسنا إنه أجنو والسياسة وليه هي مدحوني وحاف لقول بس حضور قبنايا. ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا شبكة وركا ولاغ نيوز مجالات التنجبلي.